daray in cid walba oo falkaasi fooshaxun soo maleegtay kana dambeysay ciqaab adag ay la kulmi doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa wuxuu isna shir jaraa'id ku qabtay Washington uu ku sheegay in uu madaxweynaha uu xaaladda dilka wariyey Jamaal uu ka murugsan yahay. Mareykankana uma dulqaadanayo, ayuu yiri, dilka alxandarada ah ee loo geystay wariyey Jamaal Khashoggi in la qariyo lagana aamuso. Pompeo wuxuu intaa uu ku daray in uu Mareykanka ciqaabayo ciddii ka dambeysay dilka wariyey Jamaal, uuna fiisaha dalkugalka Mareykanka uu kala laabanayo 12 qof ee la shaaciyey oo falkani looga shakiyey. Mareykanka laftiisuna wuxuu beesha caalamku kala kulmahayaa cadaadis xoogan oo ku aadan in uu dabciyo xiriirka uu la leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Trump oo aqalka cad warfadyahanada kula hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu aad ugu cambaaraynayo sida ay dilka Khashoggi ay uga hadashay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi, Nothing that they've done has done well. Wax kasta oo ay sameeyeen si khaldan ay u wajaheen ma ahayn mid si wanaagsan looga wada hadlay. Waxaaba khalad ahayd inay ka fikiraan falkaasi. Sidoo kale waxaa ka xumaaday qaabka ay falka u fuliyeen iyo weliba sida ay u inkireen. Waxaan dhihi karaa falkaasi waxa uu ahaa mid waji gabax ah. But I would say it was a total fiasco. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay dilkii saxafigii Jamaal Khashoggi iyo in uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono oo aanay Mareykanku ay ku tilmaameen jawaabtii Mareykanku Sacuudigu ka bixiyay aan idhaahdee arrintaasina